kulanti waxaanu wanaagsan daawadayaal halkani waa caalamka tv ku soo dhawaada tabinta tooska ee dhinaca doorashooyinka dalka maraykanka oo haatan meel xasaasi ah maraya oo tirintii codadka markaa ay meelihii ugu dambeysay marayso madaxweynaha dalkaasi maraykanka donald trump oo haatan ku jira tartanka madaxtinimada dalkaasi ayaa waxa uu ka hadlay aqalka cad oo markaa saxaafadda kula hadlay isagoona sheegtay guul weyn si la midna sheegay inuu markaa maxkamadda sare ee dalkaasi uu aadi doono kadib dhammaadka natiijada si la mid a xisbigiisa jamhuuriga ayaa iyaguna waxay ka hadleen oo ay markaa ka dareen celiyeen khudbadda uu madaxweyne donald trump ka jeediyey aqalka cad. Donald Trump ayaa kasoo muuqday qol yar oo ku yaalla dhanka bari ee aqalka cad. Waxa uu bilaabay inuu mahad celiyo qoyskiisa iyo taageerayaashiisii xalay isku soo baxay. Waxaan isku diyaarinaynaa dabaaldega weyn, ayuu yidhi. Waxaan ku guulaysanay wax kasta, Donald Trump oo markaa aqalka cad ka hadlayay, isagoo u hadlayay sidii qof guul weyn gaaray. Waxa uu Trump u dabaaldegay guushii xalay uu ka gaaray gobolka Florida. Guul keliya may ahayn, ee waa mid aan urursanay dhammaan wax walba oo gobolkaasi yaallay, ayuu yidhi Donald Trump. Waxa uu sidoo kale sheegtay in uu hogaaminayo gobolka Pennsylvania oo aan natiijadiisa weli la shaacayn. Waa sida uu isaguna si la mid a xalay fiidkii sameeyey Joe Biden oo ah musharaxa Trump madaxtinimada dalkaas kula loolamaya. Way adag tahay in xilligan lasii saadaaliyo qofka ku guulaysanaya gobolkaasi. Iyadoo malaayiin codada aan weli la tirin, Donald Trump ayaa waxa uu ku dhawaaqay inay guushu isagu raacday. Waan ku guulaysanay doorashadan, ayuu yiri isagoo si adag u hadlaya. Isagoo si la mid a markaa aan caddaynayn, ayuu sheegay inuu ku shubasha dhacday diyaarna uu yahay in uu maxkamadda sare ee dalkaasi aado. Tani waxay ceeb ku tahay dalkeenna, ayuu yiri isagoo intaasi ku daray in uu qorsheynayo inuu aado maxkamadda sare si uu ugu dacwoodo natiijada doorashada. Malaayiin codada ayaan weli la tirin, madaxweynuhuna uma bannaana haatan inuu sheegto in uu ku guulaystay doorashada dalkaasi. Haddaba xubno ka mid ah markaa xisbiga jamhuuriga ee Donald Trump uu ka tirsan yahay islamarkaana doorashada uu ku matalayo ayaa waxa ay ka falceliyeen khudbadaasi uu Donald Trump markaa aqalka cad ka jeeday. Donald Trump ayaa sheegtay guul aan ugu racsanayn kadib khudbadii uu goor dhaweyd ka jeeday aqalka cad, iyada oo weli ay harsan yihiin malaayiin codada oo aan la tirin. Xubno sare oo xisbiga jamhuuriga ka tirsan iyo dad wax falanqeeya ayaa walaac ka muujiyey hadallada aan la xaqiijinayn Donald Trump. Barasaabkii hore ee gobolka New Jersey islamarkaana la taliya u ahaan jiray Donald Trump Chris Christie oo la hadlay telefishinka APC ayaa khudbadda madaxweynaha waxa uu ku tilmaamay mid khaldan istaraatiijiyad ahaan iyo sidoo kale madaxweyne ahaanba. Waa go'aan ay istaraatiijiyaddiisu xun tahay, ayuu yiri. Waana go'aan siyaasadeed oo aad u xun, ayuu sii raacsaday governor Chris Christie. Rick Stoneham oo ah senator hore oo markaa gobolka Pennsylvania laga soo dooranayay ayaa sheegay in uu aad uga xun yahay hadallada Donald Trump. Adeegsiga ereyga ku shubasho waxaan u malaynayaa waa khalad, ayuu sheegay telefishinka CNN. Pin Shapiro oo arrimaha Maraykanka falanqeeya islamarkaana cambaaraya siyaasadda Donald Trump ayaa bartiisa Twitterka waxa uu ku soo qoray in hadallada Donald Trump ay yihiin kuwa mas-uuliyad darro qoto dheer ay ka muuqato.